taliyaha ciidamada booliiska ee Soomaaliland ayaa maanta tababar u soo xiray saraakiishii ugu horreeyey ee ka baxda kulliyadda saraakiisha ciidamada booliiska. Saraakiishaasoo hore tababar ugu soo qaatay kulliyadda ciidamada qaranka ee Cabdilaahi Askar ee Dareer Weyne, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey loo dhigiyey shuruucda ciidamada booliiska iyo xeerarkooda. Ugu horreena waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka tababarada ciidamada booliiska ee Soomaaliland, gaashaanle sare Faysal Xiis Cilmi, iyo taliyaha kulliyadda tababarada ciidamada, gaashaanle sare Axmed Siciid, oo iyagu tibaaxay. Saraakiishaas oo ka soo baxday markii hore kulliyada kala duwan ee dalka oo digrii iyo masteris ba isugu jira, waxay soo mareen mashruuca shaqo qaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi uu u jiheeyey ardayda jaamacadaha. Waxay kaloo soo qaateen hal sano oo tababar milatari iyo aqoonta guud ee ciidamada oo ay ku soo qaateen kulliyadda Dareer Weyne. Waxay saraakiisha kulliyadda booliska ku qaateen aqoon kala duwan oo ka kooban dhammaan shuruucda dalka iyo culuumta booliska ee lagama maarmaanka u ah shaqada booliska. Taliyaha ciidanka booliska intii uu joogay wuxuu aad iyo aad ugu hamilayay inuu ciidanka reform ku sameeyo. Tani waxay ka mid tahay reformkii uu sheegayey oo ku saabsanaa in tababare isdaba jooga ciidanka loo qabto, hadday kuwa noqoto iyo hadday kuwa dambe noqoto, waa kuwa sii soconaya tababarkaasi oo kay ku tahay tababarada isdaba jooga ah oo loogu talagalay in aqoonta ciidanka booliiska kor loogu qaado haddii la yiraahdo. Ugu dambeyntii, halkan waxaan aad iyo aad hambalyo ugu soo jeedinayaa saraakiisha dhallinyarada ah ee ciidanka booliiska ee halkan maanta loogu xidhayo. Waxaan aad isu dhiirrigelinayaa aqoontii halkan laydinku baray waxaa la tegi doontaa insha allah meelihii laydin bedelo. Waxaa laydinka baahan yahay wixii idinka laydin baray inaad ku dabaqdaan shaqada ciidanka booliiska, inay bulshadu aragto, in la arko isbeddel inuu yimaado ku saabsan ciidanka booliiska, haddii la qolada xagga shaqada, haddii la qolada xagga xuquuqulisaanka. Anigu is eego shaqsi ahaan ay dareen gaar ah ii samaynayso booliiskii Soomaaliland oo yeeshay kulliyaddii ciidamada ee lagu baran jiray culuunta kala duwan ee ciidanka. Marka runtii waa wax lagu farxo hambalyo. Rasuulillaah aad ugu mahadnaqayaa maamulkii iyo macallimiintii na soo gaadhsiiyey, ee nagu soo tabacay, ee na soo gaadhsiiyey halkaanu maanta taagannahay. Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay sareeye Guute Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Soomaaliland, oo halkaasi billada ku guddoonsiiyey saraakiisha tababarku dhammaystay, isagoona taliyuhu kula dardaarmay inay cilmiga ay barteen ay wax weyn kaga beddelaan ciidamada maadaama ay yihiin saraakiil aqoonyahana. Dad Islaam aynu nahay, marka koowaad waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa qolada maamulka kulliyadda iyo macallimiintooda oon isleeyahay dadaal aad iyo aad u weyn bay muujiyeen. Raggan dhallinyarada oo saraakiisha ciidanka booliska iyo saraakiisha kale immigrationka oo halkan maanta ka qalajibanaya 4 bilood dadaal weyn bay geliyeen, taasaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii idinku hambalyeynayaa qoladiina yaryare dhallinyarada ah ee qalinjabinaysaan oo maaragtay qofku markuu soo ordo inuu maaragtay dee inuu guushi gaadhay buu haystaa. Marka idinkuna wax badan aa soo marteen hore iyo dibba ilaa ardaynimadiinnii, maanta halka qalinjabinayo ciidamadii booliska laydin dhex gelinaya maanta oo laydin tijaabinayo, rajayn inay isbeddel weynaa ka muujisaan. Idinkana aad baan idinku hambalyeynaya. Idinku waxaad tihiin haddaad dhallinyaradan tihiin, marka hablaha laga reebo RRU-da halkaa fadhiya ciidanka booliska muddada dheer ahaa, waxaad tihiin mashruucii madaxweynuhu hindisay ee la odhan jiray shaqo qaran, mashruuc faa'iido weyn le buu ahaa ee dhallinyaradii laysu keenay inta gobol ilaa gobol laga keeno, degmo ilaa degmo laga keenay, oo inta tuulo laga soo qaaday, gobol laga soo qaaday, qaran laga dhigay, qabiilkii iyo itixaankii meeshu ku jiray laga soo qaaday, qaran laga dhigay, isbartay, isfahmay, kuwaasaa idinku ka soo dhex baxdeen. Waxaa ahaydeen qaybtii ciidamada dooratay idinkii iyo qaybo kaloo badan. Nasiib wanaag annaga booliska waxaa nagu soo hagaagay 50 nin bay ahaayeen, baan filayaa 6 iyo 4 baa ku soo hadhay.
Abdirahman Abdullahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.